subaxnimada 4 Oktoobar 2021 ayay cagaha ka qaaday dhabada ay diyaaraduhu ka duulan ee garoonka caalamiga ah ee Aden Cade. Diyaaradii sidii wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u kicitamay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirada gaashaandhigga, qorsheynta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safarkan ku wehlinaya madaxweynaha soo dhaweyn maqaamkeedu sarreeyo oo ay la kulmeen kadib waxa ay xaadireen fagaaraha caleemasaarka xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Abiya Ahmed, iyagoo adkeynaya xiriirka milodhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka qarannimo iyo daris wanaagga ee ka dhexeeya labada dal. Madashan oo kulmisay inta badan madaxda dowladaha qaaradweynta Afrika, diblomaasiyiin ka socday dalalka baxsan qaaradda, iyo wakiilo matalayay ururo iyo hay-ado caalamiya, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka jeediyey khudbad uu ku dul istaagay xiriirka saaxiibtinimo, dheef wadaag iyo wax wada qabsi ee dalkeenna kala dhexeeya dalka Itoobiya. Waxa uuna shacabka, ra-iisul wasaaraha dib loo doortay iyo xukuumadda cusub ee Itoobiya ugu hambalyeeyey doorashada guuleysatay ee ka dhacday dalkooda. It's an honor to participate in this inauguration ceremony of the new government of Ethiopia led by His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ee uu hoggaamiyo mudane ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxaan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Abiy iyo shacabka Itoobiya soo dhaweynta diirran ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan shacabka Itoobiya ugu hambalyeynayaa sida ay u xoojiyeen dimuqraadiyadda ugana qayb galeen doorashadii lixaad oo heer qaran ah, iyaga oo doortay xukuumad ay ku kalsoon yihiin inay si dhaba u mateli doonto, masaalixdooda qaranna u ilaali doonto xilligan adag ee dunyadu wajahayso caqabadaha waaweyn ee ugu horreeya cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay xoojiyaan iskaashiga, wax wada qabsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah, isagoo xukuumadda cusub u rajeeyay inay ka dhabayso himilada iyo filashooyinka dadkooda. As the world faces some of the greatest challenges and crises which pose credible existential threat including deadly COVID-19 virus. Xilligan adag ee dunidu wajahaysa caqabadaha waaweyn ee ugu horreeya fayraska dilaaga ah ee COVID-19, isbeddelka cimilada adduunka iyo argagixisada, baahida ugu weyn ee la qabi karaa waa in la helo hoggaamiye hiraal iyo aragti dheer leh si xal loogu helo dhammaanba mushkiladaha jira. Si looga gudbo dhibaatooyinka maanta ka jira dunida, waxaa lagama maarmaan ah in hoggaamiyaashu ay dadaal badan ku bixiyaan xal u helidda mushkiladaha, rajo abuurka, iyo inay keenaan natiijooyin dadkooda iyo dalalkooda u horseedi kara horumar iyo barwaaqo. Waxaan si weyn u aaminsanahay in marka madaxda Afrika ay si daacadnimo ah ugu adeegayaan mustaqbalka iyo aayaha dadkooda ay yihiin awood aan la loodi karin. Natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkan ka dhacay dalka Itoobiya waxay si cad u muujinayaan in shacabka Itoobiya ay mustaqbalkooda ku maalgashadeen ra-iisul wasaare Abiy Ahmed, oo u caddeeyey in shaqsi ahaan ay ka go'an tahay horumarinta iyo kamira dhalinta himilooyinkooda. Subaxnimada 5 Oktoobar 2021, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta safarkiisa ku wehlinaya waxaa u bilowday qaabilaadda madaxda dalal kala duwan oo ay kulmisay munaasabadda caleemasaarka. Madaxweyne Farmaajo ayaana kulanducceedkii ugu horreeyay la qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalka Itoobiya, mudane Abiya Ahmed Cali, oo iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, oo ay saldhig u tahay daris wanaag, is-ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Uganda mudane Yoweri Museveni, oo kulan duceed ku yeeshay magaalada Addis Ababa, ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, iyaga oo xoojiyay iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay
كجدال سعودال ميرادالا وقاتي مدلبا مالنا أو كتشوغي دالك إتوبيا